الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. انت شيخ وينوش جاي هداق هذا طان وحنو مالينينا انا انفعيس انتيني شريعة عدقتا بلقى انت تاقل رقى لك فردية يا فسح بيكم مغيين طبعا ما يلها أصبع شرع عدقت انتي انك لونهم افريج قدقت انبياء وكليتك كلامك كان رقم ميشة فديودمي بسم الله كل بوح للرجين يونا قويهن صوماليا دينا نغطان أقويهن كنا رنتي وحاقويهن يهي مركو ربي قينا يقانو آخرة وحكوبة بادينا يقانو أدون كنا ويسبدل كسبين كريو وحموهي ميني هو الرئيسو ينقفوا دين كيسينو برطو حلقية بينا تلاهدان أنا وحنوني مينا نوين مواد كالو أما أرطا أما ناجرال ساينسيس أما وحي لميدا إنا نوديقا نوه يس إنا ديقا تاوية لكن وحكسي مهم سن نوينو شهادة ستو ويسادو كالدانتي أما نوينو شهادة ستو صلاة واصحي لأضحي أما نوينو شهادة ستو توحيد كيسو قلب قلبو ياهي تغني مكوين مجرتو محاوحو برطان ياكي جوابي حاجة معدو بشوكتا يا سكالان دو جوابو سكالان دين ويديو قفك عمر قيسو انتانا انو نقانو ان على شو هيدي وكتشرا وكاية مادا بنان كو حوغا تشوغا كنتان لحدان تدواتان صندوق وارنتا حبال بوغلا مدو كتشرا والله سو سارا يا قيامو ايمان يا جنيا نار بكا دبايسا سمعي كاما لايف سبانكا قوا انتا لايف سبانكا قا انتا لك قيب قرشي هيدا دو شغكو مليهيد قيب تهوره شغكو مليهيد waxay marka soo qaagaadha ka dambeeyay ayay tijaabinaysaa inaad qorsheysato ma wax barashadii waxay ku qorsheysantay marka life span ka haysataan inta yar ka hadhay 20 soo dambe hadda joogtaan in la soo doon jirka waxba la baranaya in first 10 years ka experience baa la raadinaya 40 jir marka la gaadhaa baa shaqada rasmiga la galaya 20 sano meelaha sala shaqeynaya kadib min pension baa la galaya soo inta ma marka 30 sanadood umrigaaga kamida waxaad u bixinaysaa miya ama 40 sanadood umrigaaga kamida 20 years ka dambe saad u noolaan lahayd nolosha inta kale waxa ku qorshaa marka soo inta kale waa ala allah insha allah waxa la ka dhigaa umay noqon doonta odaydi Soomaaliyeed baa wax oran jireen inaan ka farhungurida lagu daray bay oran jireen waxa wadaan oo dhawaa farhunguri faculties ka maxaa u kala doorataa midalan aad faculty ka dooranayso mostly inta ugu badan ardaydu faculty ka waxay ku doortaan market ka suuqa dhaqaalaha lagu doortaa haduu la yiraahdo computer science ka markii shaqo la helayo dhammaan computer science ba galaysan soo kama hadii la mahaddadku medicine ka u jeceliyay medicine ka inta badan waxa loo jeceliyay waxa weeyaan waa shaqada kaliya ee meel kasta dunida la tago mostly shaqo lagu helo waayo meel kasta binaadam buka taagan saxan kama meel kasta dunida tagto qof binaadam oo buka taagan sababta loo doortay inta badan waxa weeyaan in hungurigeeda musallama waxay u badan tahay inaad shaqo waayin waxay u badan tahay more than 80% or 90% markaad ka soo baxday inaad shaqo helaysaa bay u badan tahay that's why dadku oo isugu cidhiidhiya qolada faculty-ka haystaan ay u qaali gareeyaan ama ay
ciriir uga dhigaan faculties-ka kale, maadaama fursku 50-50 yihiin, waxa laga yaabaa in cid waliba geli karto. Idan waxaan idin leeyahay, aqoonta hunguriga laguma qiimeeyo. Aqoonta waxaa lagu qiimeeyaa anfaca, anfac dunawiya, anfac aakhiraba ka ilaaday. Aqoonta waxaa lagu qiimeeyaa bini'aadamka maxay ku soo kordhin karaysaa, maxay ka bedeli karaysaa, maxay tari karaysaa. Waxaa lagu qiimeeyaa dadkaaga maxay kuu qabanaysaa, maxay u taraysaa. Waxaa lagu qiimeeyaa aakhiradaada maxay ka taraysaa, aakhiradaada maxay ka taraysaa. Idan waxaa haboon, waxaa adduunya aakhiraba wax ka taraa kow ee isbeddel sameeya waa qof mu'mina. Ilaahayna qur-aanka wuxuu leeyahay afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaq. Cidda og wixii alle xaggiisa ka yimi inuu xaq yahay miyuu la mid yahay baa la yidhi kaman huwa acmaa. Ninka aan ogeyn waxa xagga rabbi ka yimi inuu xaq yahay waxaa lagu mithaalay alacmaa. Acmuhu indhuhu iyo dhaguhu waa awalu lwasaa'il bini aadamka waxbarashada suurtageliya. Qofku hadduu indhaha iyo dhagaa waayo mostli wuxuu ku baxaa maxay dariiqii waxbarashada inuu ka lumo. Socanka maaha dad labada dhagood iyo labada indhood baa la adahay, waad ka lumaysaa dariiqii waxbarashada. Waxaa lagu tilmaamay markaa kaan rabbi garanaynin, wixii alla soo dejiyay aan garanaynin, wax kastoo kale aad garanayso, kaman huwa acmaa buu la mid, sidii kii indhaha lahaa, kii indhaha lahaa. Gaalnimada iyo islaamnimadu waxay ku kala soconayaan waa kale. Khabiir gaaleed oo aqoonta bini aadamka wax ka garanaya, laakiin aan aakhira waxba ka ogeyna wax macno u leeyahay ma jiro. Dad ogaalnahayd siday u nool yihiin iyo warwarka haysta iyo dhibta haysata iyo qaab nololeedkiisu wuxuu yahay, waxaad ka doorbidi lahayd ninka geeljiree muslimka ah ee ilaahay yaqaana ee rabbigii rumaysan. Idan tacliimtu tanaa baranaysaan waa tajaaribtii bini aadamka la qoray. Yes, aadanuhu wuxuu tajribo soo sameeyey ee dunida intii qoraalku u suurto galay wixii uu ururiyey ee aan lumin ayaa la qoray, dabeetana la classify gareeyey, dabeetana laga dhigay kulliyaadka aynu joogno. Waa tajaarib bini aadam. Waxaa jirta tajaarib bini aadam oo badan oo aan qorayn oo ay aragnimada bini aadamku ku helo, laakiin waxa asalkii wuxuu yahay tacliinta midi markaa try and error bay ku timaadaa, midna waa absolute value, midna waa try and error oo waa tajaaribta bini aadamkee la ururiyey. Maanta theory baa caana, berita la odhanayaa theory-gii professor Hebel baa dumiyey, waxba kama jiraan kan kalaa saxa, anything arts ka dhigataan oo dhami waa theories. Waa theory-ga qolada reer galbeedka, theory-ga qolada midigta, qolada bidixda, qolada markiska, qolada liberalism-ka, qolada kan, waa theories. Waa qaabab afkaareed oo bini aadamku ay u arkeen tajaaribta ay ururiyeen inuu kani sax yahay. Laakiin mid baa jira theory ahayn, isagu waa absolute value oo ah inta aanu bini aadamku garaadka ku keeni karin, ah inta aan garaadku gaadhi karin ayaa rabbi inoogu daaqay, siduu nicmooyin badan oo kale inoogu daaqay. Bini aadamku oksijiin ma helayo, rabbaa inoogu daaqay, iyadoo free yaba qof waliba caba. Socanka maaha, oksijiintaas waa free, waayo noloshaan jiri karin, dabeetana ilaahay baa inoogu daaqay. Waxa laaliya waxa aanay noloshu jiri karin rabbaa ku daaqa, huwa alkariim. Alkariim qur-aankii ugu horreeya soo degay ilaahay maxuu ku tilmaamayaa, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa linsaana min calaq, iqra warabbuka alakramu aladii callama bilqalam. Alakram baa ilaahay isku sifay, allaha kariimka idiin ku daaqay cilmiganu soo dejiyey. Idan diintu qur-aanka iyo fasirkiisa xadiidka ahi waa absolute value cilmi ah, cilmi aan try and error ku jirin, cilmi saxa, cilmi ka yimi min laduna alcaliim alkhabiir, allaha wax walba gon og, wax walba guntiisa og. Insaanku wuxuu baranayo dhamme waa maxay, waa makhluuqaadka ilaahay how it works baynu baranaa, wax cusub ma keenno,
wax jiray oo joogay ayaynu waxaynu barannaa. Khabiir hebel baa waxaan soo helay, muxuu soo helay wax nolosha ka midi sidii uu shaqaynayay, waa intaasaynu barannay. Waxay dhahdaan all sciences waa taqliidu tabiica, waa naijarka alla abuuray sidii uu shaqaynayay wax laga ogaaday, dabeetana waa laga faa'iidaysta waxa la rabaa sidiisii. Shimbirtaynu ogaanay siday u duusho, xayawaankaynu ogaanay dabeetana waa laga bartay. Dan forceska haya iyo waxa kanba la daraaseeyey, wax duuli karaynana inaynu markaas sabayno. Waxa duuli karaa anything dayuradi waa simbol ka mid ah noolaha dunida ku noolay qaabku, qaabku u duulo, hadduu helikopter yahay, hadduu jet yahay, hadduu kan yahay, hadduu kan yahay, waa xayawaanka ilaahay dunida ku abuuray qaabkay u dhaqmaan. Idan aadanaha aqoontii soo dhammi waa wax ka mid ah wixii alla abuuray siduu u shaqeeyo inaynu ogaano. Markaynu ogaanana kadib nolosha aynu ku taray garayno sabayno. Ama diintu waa wixii aynan garaadka ku gaadhaynin, garaadka caadiga bini aadamka wixaynan ku gaadhaynin oo deeq rabbiya oo ilaahay inoo soo diray iyadoo laynoo naxariisanayo. Nebi Maxamed waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, kumaanan soo dirin baa ilaahay ii leeyay inaad adduunka naxariistiisa tahay mooyaane. Waa min raxmati illaahi subxaanahu watacaala. Oo waayo bini aadamku noolaha kale tajaarib baa la gelin karaa, laakiin ilaahay bini aadamka wuu karaameeyey, laguma talagelin inuu noqdo sida jiirka wax wax lagu tijaabiyo, inaad wax wax lagu tijaabiyo noqoto. Almabaadi wa kullu shay, in lagugu tijaabiyo maalan shuuciyaa lagu tijaabiyo. 70 sannadood markii dadka bini aadamka madax lagaga garacaya, hadda la yidhi ma shaqaynayso, wax bini aadamka u cuntama maaha. Mabaadida aadanuhu wadoo dhamay bini aadamka lagu tijaabinaya waa caynka. Haddii uu ka lumo usushi rabbi uu soo dejiyey. Marka idinku tajaaribta bini aadamka baranaysaan, yes, si fiican u barta, si fiican u barta, aqoon kayda ka sameeya, laakiin asalku yuu lumi. Tii rabbi kuugu deeqay ee ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey ee asalka ahayd ee nebi Maxamed la inagu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam ee noloshoo dhan hagaysay, taasi ay lumin. Hadday taasi lunto, waad waxoogaa bini aadamku isu sheeg sheegay aad soo qaadato waxba badan sheegi mayso. Kaman huwa acmaagaad ku biiraysa, wama utiitu min alcilmi ila qaliilan kaad ku biiraysa, yaclamuuna daahira min alxayaati dunya baad ku biiraysa, wallahu aclamu waantum laa taclamuun kaad kusii biiraysa. Idan haddaad ilaahay subxaanahu watacaala aqoontu inoo soo dejiyey aad wax la-aan ka soo qaado. Inta badan dhallinyarada meelaha sciencska dhigatay kan waxay moodaan wax weyn inay dhiganayaan, ninka diinta ama shareecada dhigtaana waa iska waxoogaagii malcaamada qur-aankiibuu sii wadwadaa weeyaan. Wagaagii qur-aanka ee malcaamada lagu dhigan jiray ayuu sii wadwadaa, isna wuxuu soo arkaa nin wax weyn soo baranaya. Asalku waa sida kale. Marka waxaa leenahay asalku waxa weeyaan inay horaysiisaan diintiina inaa barataan oo aydan gacan bidixaynin, diintiina inaa barataan. Dadka badhba waxay sidhaadaan dee malaa layskuma baran karaye. Markaad horta tan dhammayso ayaad haddii alla yidhaahdi kalena waad soo jeesan, waxba kama jiraan, lama soo jeesto. Bini aadamku mar uu faadi yahay ma jirto, mar waqti aad iska haysata aan wax lagu qabanayni ma jiro. 24 saacadood aad haysata unba qof kastoo bini aadam haystaa. Inta hawl kugu furanna hawluhun baa isbedelee waa kugu furaan doonaanu. Kolba hawsha kugu furan nooceedun baa ka gedisan hawshii sanadka kale kugu firay, laakiin bisigaasun baad ahaanaysaa, saasumay kugu furaanaysaa. Waxaan idin leeyahay idinka kulliyadkiina jooga oo jaamacadkiina jooga oo sainskiina baranaya oo artskiina baranaya ayaa diintiinana baranaysaan. Haddii hankaasi idinku jiro, haddii aydan rabin inaa gacan bidixaysaan, waliba idinka waxaa laga yaabaa inay isku dhow yihiin qoladii sharciga haysay, ama tulaab ha noqdo baranaya, ama professor ha noqoto, ama macalimin ha noqoto, iyo kulliyadkiini kale inay isku dhadhow yihiin oo inay kala fogeyn, inaad wax kororsan karto. Qofka bini aadamkeena inuu wax bartaa, kaad haysaabay kuu kordhinaysa, kaad hayso ayay kuu kordhinaysa. Ma aha marnaba
aqoontu way iskabtaa. Qofku markasta uu mawsuuc yahay wuxuu akhriyaa markastoo ay ballaadhan yihiin, waxa uu dhigtaa markastoo ay ballaadhan yihiin, si fiican buu koraa. Anigu waxbarasho haddii la eego waa tumaalnimo waxaan bartay oo dhammi, waa fiild yar oo tumaalnimada ka mid ah. Laakiin nolosha inaan akhriyo ama daraaseeyo ama barto ama cid kastoo waxay dhaantaa waxay sheegaysaa aan dhegaystaa waxay kordhinaysaa kaygana waxbay ku kordhinaysaa, tumaalnimada lafteedaan xataa wax ka faa'iidaya. Marka hayso odhanin takhasuska yare aada wadataa cilmigu ku dhan yahay ee takhasuskaa ka warkeen, yes ka warkeen, waqtaad bixinaysa, cimrigaaga in ka mid aad bixinaysaa, iyadoo haddana la yidhaahdo aadamaa gebigiisaba Maraykanka qiimeeyana waxay yidhaahdeen dadku jaamacadaha ka soo baxay 80% of the people bay dhahaan waxay barteen waxaan ahayn bay ka shaqeeyaan. 80% jaamacadaha dad ka baxa markay hadhow shaqada tagto waxa ay barteen waxaan ahayn bay ka shaqeeyaan. Laakiin hadda waxa ay barteen kuma khasaaraan, nawcun ma si un bay uga faa'iideen ay wax tar ugu samaysa. Marka waqtigu waa yaryay saa ogeed waa ka baxaya. Anu waxaan kelmadaydu ay tahay diintiina ha gacan bidaxaynina, waxay soo dhanina idinku wax kalaa mashquul ku tihiine kan kale ka warkeen oo qudhahay soo dhanin diin waxay isku daydaan iyada asala iyada